baanaanbax looga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida warbixintan faahfaahinteeda magaalada Baledweyne uu naga soo diray wariyaheena Maxamed Ibrahim Siyaad. Baanaanbaxan uu soo qaban qaabiyay maamulka gobolka Hiiraan ayna ka soo qayb galeen qaar ka mid ah bulshada gobolka, wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madax ka socotay maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxaa looga soo horjeeday go'aankii dhowaan xukuumadda Soomaaliya ay ku joojisay diyaaradihii qaadka geynaya magaalada Jowhar inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar, waxaana geesta kale lagu taageerayaa mowqifkii madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusablo uu ka qaatay tallaabadaasi, iyadoo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayti Cismaan iyo madax kale oo ka tirsan maamulka gobolka oo goobta ka hadlay ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ku eedeeyay inay ku tumanayso xuquuq aasaasi ah oo dad Soomaaliyeed ay lahaayeen. Waxaan taageersannahay hadalkii ku dhawaaqay madaxweynaha go'aanka uu ka qaatay, aan taageersannahay, waxaan taageersannahay dowladda dhexe runtii sidaan u taageernay farmaajka halkaanaan ka taageernay halkaanaan yacni ma gartaa aan baanaanbax badan ugu sameynay, laakiin dowladdii waxaan ka filayni magama helin annaga markasta waxaan garab taagannahay madaxweyne inaan garab taagannahay dowladda gobolka Hirshabeelle looga cabanayo faragelinta dheeriga ee ay samaynayso dowladda dhexe, laguna taageerayo soo jeedintii amarka saxaafadeedkii oo soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka. Saad uga soo qayb gasheen waa idinka mahadcelinaya. Tan labaad, waxaan rabaa ilaa dagaalkii labaad ee adduunka iyo hadda la jooga inta ka dhexaysa, waxaa dagaal dhacayay waxay ku salaysnaayeen interesti la kala riixanayo, interes dhaqaale ayay ku salaysnaayeen. Waxa hadda anagu aan ka hadlayno ama laga cabanayo ama aan diidanahana waa in lagu tunto xuquuqa aasaasiga oo ay leeyihiin dadkan. Waxaana muuqata in xuquuqa aasaasiga lagu tumanayo sababtu tahay maxaa diiday in la yidhaahdo airport hebelna diyaaradaa ku degi karta, airport hebelna laguma degi karo, dekad heblaaye waa la furi karaa, dekad heblaayena lama furi karo. Ficleheedu waxa waaye waa in cidna loo waxaa la kala riixanayaa interestu waay war inaan xuquuqdeenna u doodno oo aan raadsanno oo aanaan cidna uga aabo yeelan soo iskuma raacsanin, macid baan uga hibaysanaynaa cidii lagu doontana waa diinna anagu. Wasiirka maaliyadda Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Cabdulle oo isna war ka qaatay ayaa sheegay in dowladda dhexe ay ku xadgudubtay dastuurka dalka u yaalay sida uu hadalka u dhigay. Dowladda federaalka waxay ku dhisan tahay dastuur lagu heshiiyey oo federaali, kaasi wuxuu qeexayay afar shay inay dowladda federaalku gacanta ku hayso: waa wasaaradda arrimaha dibadda, waa immigrationka, waa gaashaandhigga, waa lacagta. Wax kaloo lagu heshiiyey ninkii ogasaga sheegayay khayraadka waddanka lama qaybsan, weli wax lagu heshiiyey ma jiraan. Marka waxaan rabaa maamul goboleedyada nalambidka ah ee madasha hadda ku wada jira inay cadaalad ka noqdaan qaladka jira inay ka hadlaan. Eedda waxay ku socotaa wuxuu ahaa xukuumadda, waa xukuumadda dowladda federaalka ah oo ugu horreeya ra-iisul wasaaraha amarka iyo maxaan ku raadaa iyo wasaaradda waxu faro ayay fashaaheen, wasaaradda wax kasta iskama fasho. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Baledweyne.